wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Cabdirsaaq Cali Ayaan iyo wafdidu hoggaaminayay ee beryahanba socdaalka ku marayay gobolka Baran ayaa shalay gelinkii dambe soo gaaray magaalada Carmale ee gobolka Sanaaga, waxaana wasiirka iyo wafdidiisu ka hor intii aanay la kulmin madax dhaqameedka magaaladaasi ay socod luga ku mareen suuqyada kala duwan ee magaaladaasi, isagoona wasiirku u kuurgalay xaaladda dadka deegaankaasi ku nool. Intaasi kadibna waxaa wasiirka iyo wafdidiisu ay kulan ballaaran la qaateen madax dhaqameedka waxgaradka Cuqaasha iyo haldoorka magaalada Carmale, iyagoona dhammaantood si diirran u soo dhaweeyey wasiirka iyo wafdidiisa. Waxaan soo dhaweynaynaa wafdida uu hoggaaminayo wasiirka Cabdirasaaq Cali Ayaan. Waxaan leenahay kusoo dhawow mandaqadaadi, waxaan leenahay kusoo dhawow degmadaadi, dadkaagi iyo dalkaagi aada baanu kusoo dhaweynaynaa. Waa ku sugaynay, waad ku mahadsan tahay imaatinka aada noo timi. Saacatul wasiir, waan kusoo dhaweynaynaa si ballaaran. Aada iyo aada iyo aada baanu kusoo dhaweynaynaa. Waan u hamuun qabnay inaad timaado halka. Dadkaagii iyo mandaqadaadii baanu kugu soo dhaweynaynaa. Waan soo dhaweynaynaa wafdida uu hoggaaminayo wasiirka cadaaladda Cabdirasaaq Cali Ayaan. Aada iyo aada baanu leenahay usoo dhawaada. Meeshu waa madaqadiinnii, waa lagu sugayay. Aada iyo aada baan idiin soo dhaweynaynaa. Waana ku mahadsantiin imaatinkaad noo timaadeen, adiga iyo wafdigaagu. Insha allah dee waana is xog wareysan doonaa insha allah wixii aad xog noo wadid, annaguna waa ku sugaynay. Gabagabadiina wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Cabdirasaaq Cali Ayaan oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey ujeedka socdaalkiisa uu maalmihii ugu dambeeyey ku marayay gobolka Baran iyo Sanaaga. Aada iyo aada baan ugu faraxsanahay soo dhaweynta aad nagu soo dhaweyseen magaalada Carmaale oo ah magaalo weyn oo taariikh leh. Hadafkayga ugu weyni wuxuu ahaa maanta inaan wax ka ogaado xaaladda mandaqada ama gobolka Sanaag beri ka jirta guud ahaan. Lama wada tegi karo kulligiis, dhulku waa dhul ballaaran, deegaamadu waa badan yihiin, suuragal nooma noqonayso inaan kulligood soo marro. Laakiin intii macquula ayaan isku daynay inaan soo marro. Safarkii halka waxaan ku tegay, halkaan idinka dhaafay Ceelbo baan ku tegay, deegaanka Ceelbo kadib waxaan tegay deegaanka gobolkan galay Baran baan tagnay shaleeto kowdii xalay, waxaan la kulanay dadkii. Ilaa maanta waxaanu qaabilaynay shacabkii, waxaan soo eegaynay baahiyaha aasaasiga ah, meelaha aasaasiga ah ka jira sida cusbitaalada, xafiisyada dowladda iyo meelaha u baahan in wax laga qabto maadaama uu yahay gobolku lafdhabarta Sanaag Bari. Intaa kadib waxaan ka fursan weynay inaan iyadana soo marro magaalada Carmaale oo ah magaalo muhiim ah oo taariikhi ah, taariikh leh oo aan la ilaawi karin, si sahlana lagu dhaafi karin markasta oo safar loo soo baxo. Waa anaga galabti idinla joogna, marka iminka qorshahayaga ugu weyn intaas buu ahaa. Daidinkiina waad noo waranteen, waana ka warqabnaa xaaladda guud. Cabdiraxmaan Axmed Ilsaristaar TV, wararka gobolka Sanaaga.